bulshada Soomaaliland dhamaantood waxa aan leenayaa sida wanaagsan ay codbixinta ugu soo baxeen anaga qaybteeda qori oo inta aan kulmo waa nabadgelyo wax dhibaato ah kama jiraan qorshaha si fiican baa socotaa insha Allah ilaahay waxa uu barayaa inuu si nabadgelyo ugu dhameeyo dadweynaha meel ay joogaan Soomaaliland waan u hambalyeynaa gaar ahaan qaybta barigeen xukuumadda dadweynaha aad baan u hambalyeynayaa sida fiican ay hawsha u wadaan iyo nabadgelyo u ilaaliyaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh tarii ma jira wax ilaa hadda marka xaaladda guud ee migaad khaas wax dhibaato ma jiraan amnigu si fiican buu socayaa dadweynuhu iyaga nagala shaqeynaya xabeeb inaan yeesho wadar xisaas si asaa ka dhalo socdaa waxa uu ku jirnay wax dhibaato ma jiraan aadna waxa hambalyeynaa say nolosha shaqeeyaan iyo ciidda kuma soo shaqeeyaan amniga uu ilaaliyo iyo doorashada uu ilaaliyo si fiican oo nabadgelyo ah codayaan leena asalaamu calaykum waxaan far saaciidada booliska ciidada booliska waxa la leeyahay dadweynaha si fiican loola shaqeeyo dadweynuhu si fiican bay kuugu ugu jiraan si nadaama oo dhibaato lahayn loola shaqeeyo aadna wad maanta waxaan u dareeray doorashadii isku sidkanayd ee ahayd doorashadii dowladda ee tii wadada walilaahi alxamdu si wanaagsan ayay noogu socotaa ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa sida fiican ee habsamideeda noogu bilaabay nooguna insha allahu nooguna dhammayn doona haddii alla ilaaho aad iyo aad baan dadweynaha reer soomaaliland salaamay meel kasta khilaafaad dunida ka joogaan waxaan ummadda muslimiintaana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba waa idin wada salaamaynaa meel kastoo joogtaanba khilaafaad dunida maanta waan faraxsannahay waa maalintii doorashada isku sidkan ee ugu horreysay ee soomaaliland laga qabaqaabay waxa ka horreysay doorashadii golaha deegaanka ee baarlamaanka hooyana noo qabsatay oo horumar soomaaliland ay gaadhay aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hambalyo soomaaliland asalaamu calaykum cabdiisa goorad tagtay marka saaka anu saaka waxaan kacay afartii habeenimo ilaa aanagna mar horena waa dhammaystay dad badan oo waxaa jira iyaguna sugaya bacda duhurka qadada sugaya haddii la idhaaho iyaguna geli doonaa aad si fiican bay u socotaa dadka boqolkiiba sagaashan way codeeyeen waxaa hadhay waa toban بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وحوي مانتا ومالنتي كوباد سومال لان هرقشي ايان كلاي الهينا وحن كبري ايان نبضي نوقو دم ايو يا الهي ساسان كبري ايا بري ايا قلبيت بي الهي نبضي نوقو دم ايو وحوي سيدان فيلا ايو waxaa jirta himiladii Soomaaliland bay rumowday waxaan dadkan u sheegayaa inay nabad ku codeeyaan oo walaalo noqdaan oo garba isqabsadaan baahashan waxaa laga keenay meel fog oo aad u dhibaato badan qoladiina yaryar waxay ku jirtay dhowr iyo lixdan sanadood bay god ku jirtay godkii baa laga soo saaray ilaahay ina maanta inoo rumeeyo waxaan kale aad ugu faraxsanahay yaa anigu taagan laamidii qalbiga magaalada Hargeysa ee magaalo madaxda oo aan nabadku u socdo oo doorashadina socoto ictiraafkiina wuu inoogu xigaa waa lagu dhawaaqay ilaahayna wuu ina ictiraafo calankaasi inoogu ctir